madaxa caafimaadka degmada Ballac Bare Xasan Gaxnug Axmed ayaa ka warbixiyay xaaladda caafimaad ee degmadaasi. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana watacaala isugu keen keenay goobtan oo ah shaqadayadii. Sidaynu wada ogsoonnahay, abaarta way sii kululaatay, biyo la-aan way jirtaa, xanuunno way jiraan. Waxa weeye xanuunadii maadaama imika biyihiina yaraadeen, xanuunadu way badanayaan. Runtii imika labadii bilood ee ina soo dhaafay waxaanu bukaan socod ku daweynay 30 caruura oo shubana wax la dhigay muu jirin. Laakiin dadkaasi inta badan waxay ka yimaadeen deegaano aad u fogfog, maadaama xilli adag lagu jiro xanuunadina ay sii badanayaan. Labada meelood iyo wixii kale ee la midaba in horta si culaysku meelaha kale uga yaraado, in labada meelood aad looga howlgalo oo maaragtay dawo iyo shaqaalaba loo keeno si ay hawshu u yaraato. Dadkii way farabateen, wax xadka ka soo tallaabaya iyo wax xadka gudihiisa ku jiraba marka laysugu yimaado meeshiina aanay xarun caafimaad oo shaqaynaysa aanay jirin, waxa dhib ku noqonaysaa dadkii inay meelo fogfog sida Ballac Bare iyo Balligoole oo kale ay tagaan. Dhinaca kale waxa uu ka hadlay imkaaniyaad caafimaad oo ay ku shaqayn jireen oo muddooyinka dambe ka maqnaa, sida soolarta iyo tallaagadaha loogu kaydiyo kaydka daawooyinka ee tallaalka. Anaga meeshu waa tii naga duntay sanadkii markii roobku da-ayay, kabacdi waa tii la dhisay. Markii la dhisayna waxaa burburay soolartii tallaagada noo kicin jirtay. Soolartii markii ay burburtay, tallaagadii ma shaqayso 11 bilood, wax tallaal oo MCH-ka gudihiisa aanu ka bixinay ma jiro. Wasaaraduna way ogtahay, UNICEF-na way ogyihiin, bil walbana ribootka way helaan, welina ilaa hadda wax jawaaba kama hayno. Dee waxa weeye in soolaradii iyo tallaagadii naloo kiciyo, maadaama imika 11 bilood aanaan macal kuwa dhashayna aan la tallaalin, kuwa hore oo tallaalku aanu u dhammaanna aan loo dhammaystirin, kuwa cusub oo yimidna ay u baahan yihiin tallaal. Sidoo kale waxa ay sheegeen haween ka howlgala isbitaalka muddo 7 sannadood ah in aanay wax mushahara qaadan. Waxaan halkan ka salaamayaa wasiirka caafimaadka, mudane wasiir, aniga oo ku sugan degmada Ballac Bare MCH-kiisa, dadkiin badan soo shaqaynayna ah ilaa 7 sannadood. 7 sannadood waa aniga iyo inantan yaag joogta team leader-ka xanaanada Ballac Bare. Wuxuu had iyo jeer maxay heeday nagu yidhaahdaa waraaqdii waan geeyey, laakiin wax jawaaba kama hayno. Wasaaraday ku maqan tahay, wasaaraday ku maqanto nagu yidhaahdaa, anaguna mar kaliya maanaan soo maxay heeday wasaaraddii dee maanaan tagin, laakiin degmada way naga war haysaa. Gudoomiyaha Ballac Bare wuu ogyahay, maamulku wuu ogyahay, cid aan maxay heeday waxaan markhaati lahayna naga hadhan. Waxaan leeyahay imika bayroolka, imika dadka bayroolka loo soo daynayo u horeeya, maadaama aan nahay dadkii soo halgamay ee intaa iyo intaa hooyooyinkii ilaa tiyo bayroolba jirin iyo intii bayroolku jirayba aanu maxay heeday kasoo shaqaynaynay oona tabarac kusoo shaqaynaynay imika in naloo soo daayo. Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Ballac Bare.